Tobaneeyo qof ayaa u dhintay kadib markii weerar lagu qaaday magaalada Palma ee ku taalla waqooyiga dalka Mozambique, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. 7 qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa la dilay xilli ay isku diyaarinayay inay ka baxsadaan goob hotel. 100 qof oo isugu jira dad rayid ah iyo ajaanab ayaa sheegay in lasoo badbaadiyey. Magaalada Palma ayaa tan iyo ilaa Arbacadii waxaa ka socday weerar ay ku hayaan kooxo militarin ah oo dalkaasi ka dagaalama. Waa Hibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV, Hargeysa.